warsaxaafada laga soo saaray xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa casuumaad loogu fidiyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka banaadir. warsaxaafadeedka uu soo saaray xafiiska madaxweynaha ee dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka banaadir lagu casuumay shir looga arrinsanayo arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka iyo xaaladaha kale ee dalka soomaaliya. xafiiska madaxweynaha ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka golaha amniga qaranka u fidiyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. shirkan ayaa ku saabsan sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo argagixisada Soomaaliya, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo weliba horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. sidoo kale waxaa lagu sheegay warsaxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu jiri doono shir kale oo horudhac oo noqon doona, kaasi oo aaladda internetka lagu yeelanayo, kaasi oo looga arrinsanayo xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba dagaalka lagula jiro cudurka coronaviruska. madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku adkeynaysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. waxa uuna shirku ka wajahaynayaa hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeena, ayaa lagu yiri warsaxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.